Sideedan Maarso, maanta oo kale ayaa loo dabaal degaa maalinta haweenka oo qaybo ka mid ah dalka lagu qabto munaasabado lagu maamuusayo haweenweynaha Soomaaliyeed. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada haweenka gobolka, kan degmada, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadan ayaa hambalyo u diray gebi ahaanba haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle. Annaga maxay kalku dhiga sida degbiyaasha dareemaysiinba waxa waaye walaal u heeli hooyada dhiban haddii iyadu ay dhiban tahay waxay dhashay waa dhiban yihiin, wixii oo qabay way dhiban yihiin. Waa xaflad aad u qurux badan, marka waa aad kugu mahad celiyaha maadaama ay haweenku dhiirigeliyeen xafladdan ay maaragtay aad u qurux badan leh ay sameeyeen maanta. Waad ogtihiin dhibaatada maanta ka jirto, midaan isu sheegayna ma ahan halkudhigaynu wuxuu og yahay. U hiili walaashaada ooman, u hiili caruurta baaba'aysa oo shubanbiyoodku dilaayo. Ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan aad baan ugu faraxsannahay, waxay noo leedahay qiimo weyn. Haddow Ilaahay ku diidin, waxaana ugu duceyaynaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo bashbash. Waxaan idin leenahay oo idin ku boorinaynaa halgankiina wada hore u socda. Waa maalin aad u weyn, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso. Runtii waxaan leeyahay waa farxad hambalya ayaan leeyahay meel kastoo ay joogaan haweenka Soomaaliya iyo adduunkaba, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle. Waxaan leenahay hambalyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqarre ayaa sheegay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, waxaana uu sheegay inay u nugul yihiin dhibaato walba. Sida halkudhiga maanta uu yahay waa abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jiro ee hooyooyinku dhacayo, hadday noqon lahayd biyo la'aanti, hadday noqon lahayd wasaqda webiga la sheegaya inta la qodo ay dad ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay ummadda gacantiisa asay fidsan tahay, ummaddan roob iyo biyoba hasiyo iyo nolol. Midda labaad, waxaan halkan anu ka faa'iidaysanayo ku baaqayo wasaqda la sheegayo waxaa sal u ah inta badan nadaafadda waxaa ka shaqeeya haweenka. Haddii webiyada lagu shubo wasaqda waxay keenaan dhibaatooyin badan, waxay keenaan in webigii guro, waxa uu inuu cariiri noqdo, inay wasaq timaado. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ku dadaashaan nadaafadda webiga. Sacdiyo Burus, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in dhibaato ay wajahaan haweenka, waxaana ay tilmaantay in hooyada waxbarata ay tahay bulsho waxbaratay. Maanta qofkii soo barata oo hooyo ah waxay wax bari kartaa Soomaaliya oo dhan. Hooyada wax baratay waxay la mid tahay Soomaali, halka nima wax bartay waxaa ka qiimo badan hooyada wax baratay. Waxay anfacaysaa doyska daawada cunugeeda la siinayo. Hooyada haddayna wax baranin waxay khatar u tahay daawada dhacday inayna akhri karin, aynan ogaa karin, ay halis u tahay caruurteedii in ay maaragtay ay cudur kale iyada u abuurto. Marka mar walba waxaan gurmad u nahay inaan ilmaheena wax barno, hooyooyinkeen wax barno, si aan uga badbaadno jahliga iyo ummadda kale ee nala mid tahay gobolada ama isteediyada sidii aan hadhow wax ula qaybsan lahayn. Wasaaradda caafimaadka, wasiir dowla anoo ka ah, waxaan 100 gabdhood oo Hirshabelle ka kooban oo laga soo xulay deegaanka Hirshabelle oo dhan ayaa tababar hal sanaa wuxuu u socday qaybta caafimaadka. Gabdhihii maanta waxaa lagu guuleystay in ay ka shaqaynayaan tuulooyinkii oo ay caafimaad yihiin, ay xor yihiin. Cumar Guxurbaynta, City Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.